مبارك عيد وناك سن قريدا السوق الصومالي كل كوب بدن تلا دادو سمول هيت وحلقة قال لي دونا عيدي هوري او سبن انا هاي سيدي هوري هان جرتي سمول هيت او حلي كانو كلي عيد هان جرتي اد دتكو غو بدنان جيرين ودد اركيسن ان وها حد دد بدا عرور دمر عيد كاستو عروله وايل ان مريو او كو عيد دد كلكا فرحده او قبسنيا جير جرتي مانتا ود اركيسان ان وي وي دد بدن ما سوخدان ان دتكو كو يريين سبتا اودن وها ويان وا ان حنونكا كوفيد 19 اودد aya keenay inaan dadkii aan soo bixinay guriyaha ku ciidayay dawladdi een especially ciyaalkii maadaama vulnerable yani dadka ugu een ku dhici karo ugu ay yihiin caruurtu waxa kale markaa jirta een dadkii intoodii muhiimka ahayd ee ama garanaysay shaqada ama ka shaqeynaysay way dadku way iska si shaqeysanaya een waxa arkaysaano kale een halkan wadada arkaysaan wadada arkaysaan waxa barakaat magacaygu ah maxamed cabash waxaan doonayaa halkan inaan chaaniskan uga faa'iideysto inaan salaamo dadka ku hadla afka Soomaaliga dhamaantood meel kasta joogan iyo dadka muslimiinta ba si gaar ah waxaan u salaamayaa dadweynaha ku nool gobol Gabley oo kasoo jeedo waxaan aad u jecelahay halkan inaan ka salaamo wixii magacayga iyo muuqayga ba garanaya oo in waxaan kaloon doonayaa inaan chaaniskan uga faa'iideysto inaan salaamo in saaxiibada idii aqalka sare oo ugu horeeyay jaamacfood iyo ahmed jirde looyo ahmed deeq cali biciide dhamaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak aan maanta waa maalin ciid ah waxaan wareys la yeelanayaa aan wax ka weydiinayaa maalinta ciida mid kamid ah dhalinyarada oo kamid ah dhalinyarada degan magaaladan Birmingham ee caasimadda labaad ee wadanka UK ku soo dhawow marka hore adoo ku bilaabay magacaaga waa ku dhawaa saaxib magacaygu waa Cabdinoor waxaan kamid ahay jaaliyadda ku nool wadanka UK alxamdulillaah shukrul aalameen waxaan ku jirnaa maalmihii ciida shalayto ayaan ciidnay oo aheeday in axad alxamdulillaah dadku inkastoo xogaa khilaaf dhacay oo ma taqaanaan dadku kala ciideen sabtidii dad ciiday axadiina dad ciiday anigu alxamdulillaah shalan ciiday oo axad ahayd alxamdulillaah aad iyo aad ayayna ma taqaanaa ciidu noogu soo gamagowday inkastoo ciidii hore ay ka duwan tahay oo guriyaha ku ciidnay oo ma taqaanaa nagaana tigin masaajidii iyo meelihii bulshada isugu tagi jirtay aanu kaana tigin alxamdulillaah laakiin qadartay allah waa ku qanacsanahay waxaan rajaynaynaa ciideeda xigta insha allah inaan sameeyo si aad u gaarno insha allah iyo jawgo sidaan ka duwan haddii alla yiraahdo waxaa ku bilowday horta ciidan inay ciidii hore ka duwan tahay waxaan sidoo kale wax kaa weydiinayaa qaabkii aad u ciiday si gaar ahaaneed adiga shakhsi ahaan sidee u ciiday waa maasa tahay waxaan u ciiday gurigeygan ku ciiday aniga iyo faamilkayga aniga iyo reerahayga guriga ciidnay bulshada ku nool wadankan UK dhamaantood sidaas ay ahaayeen cid ma taqaanaa masaajidda ama tagtay meelaha bulshadu isugu timaad ma jirin guriga aan baa lagu ciidayay gurigaana ku ciidnay aniga iyo faamilkayga waxaad wax nooga warantaa asxaabtaada iyo dadka aad taqaanay ee macrifada aad ahaydeen ayagu wax xariir ah ma la sameeyay maadaama ay ciidan ahayd cid qof walba ku ciidayay guriyahooda ama santahay aad iyo aad bulshada kulli xiriirka wuxuu iska noqdaa telefoon oo kaliya ma aha bulshada la isu tagi maayo la isma booqan karo maadaama ay dawladdu tiri hala dadku ha kala fogaadaan imaashaha badan hala joojiyo xiriirku telefoon unba u ahaa saaxiibtii telefoon aan kula xiriiray insha allah waan kula xiriiray marka waqtiga lagu jirana waa si garan kartaa waqti waxa weeye la ogolayn in la isku tago marka saaxiibta xiriirku telefoon u noqdo waxaan rajaynaynaa laakiin insha allah in xurnimadii dib u soo noqon doonta daalayra hadda waxaan taaganahay meel wada ah dadka isugu yimaadaan ahna halbowlaha magaaladan Birmingham marka hadda socodkaaga halkan aad ku timid muxuu ahaa waa maasanta waxaan ku imid maadaama la dawladdu ay tiri khafiifisay xayiraadii xoogaa la yiri dadku way soo socon karaan xoogaa waxaan ku imid majabaxsi exercise sameynaa magarati dawladda waxay ogolaatay in qofka uu soo socon karo marka hadda socodkii dawladda ogoleed ayaa ku socod ayaa ku jirtay Soomaan ay waa qasab in sharciga loo hoggaansamo markii guriga ku jira leena ku jirnaa markii baxa leera waa socod kartiina waa socnaa ilaa muddo intee laag baa loo galay qofka inuu socdo taas hadan ku wadi su'aashayda ugu dambeysa sida ogtahay ba dhowr usbuuc ka hor waa la bedelay sharciga hor waagi hor waxay ahayd in laba qof aa loo ogolaa qof caafimaad u socda iyo qof soo adeeganaya unbaa loo ogolaa laakiin hadda xoogaa waa la qafiifiyey waa la ogol yahay dadku inay baagaga tagaan meelaha la isugu yimaado qofka sports uu aado inuu asagu jim aado inuu socdo waa la ogol yahay hadda waa sidii hore way ka fududahay magarati
kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah dhalinyarada degan magaalada Birmingham. Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan la kulmay mid ka mid ah dadka degan magaalada Birmingham. Waxaa wax ka wadiinayaa qaabka looga ciiday ciidan. Marka ku soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta ciid wanaagsan. Ciidaas waxa weeye dadka si guryahay ku iideen, ciiddii banaanka lagu tukan jiray ma ay ahayn. Nin waliba labada si ragcabada wuxuu ku tukaday gurigiisa, saasuuna ku qanacsanaa maadaama xanuun ku jiro. Marka alxamdulillah waa fiicanahay, bishii soddonkeedii baanu soonnay. Haddii aan la kuidnahayo waa iska fiicanaa, guryahaan iskaga jiray saddex bilood baan guriga ku xirnaa anigu oo gurigaa iska dhex fadhiyay. Marka alxamdulillah soddonkeygiina waxaa ku dhammaystay bishii soon qaad halka. Aad baa umahadsan tahay. Maadaama aad hadda gurigaaga ku ciiday bishii soon soddonkeedana aad dhammaysatay, bal hadda socodkaagan aad ku soo gaartay meeshaan aad taagannahay waa halbowle ay dadka ay ku kulmaan ama center ay dadka dhan iskugu yimaadaan oo ahna goob ganacsi. Socodka halkan aad ku timaaday ma ciidda iyo damaashaadkeeda ayuu ahaa mise waa socod kaloo ka duwan? Horta damaashaad waxay ahayd macnihii aad maadaama aan kala maqnayn hadda saddex bilood meeshatan ee centerka ah oo ganacsiga inaan macnihi soo booqdo oo macnihi arka sida macnaha dadku ama u iiday ama laysugu yimid meesha goobaha laysugu arko oo laysugu yimaado, intaasaan macnihi ay ahay socodkaygu. Aad baad u mahadsan tahay qaabkaad nooga ogolaatay wareysigan. Waxaan la kuleeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, mahadsanid. Maanta waa maalin ciid ah sidaad ogsoon tihiin, waa maalintii labaad ee ciidda. Meesha aan taaganahay waa meel ka mid ah meelaha ganacsiga Soomaalida ay iskugu yimaadaan. Waxaad halkan ka arkaysaan magacyadaas waxaasoo dhan. Marka waa meel ganacsi ay Soomaalida ay aad ugu badan tahay magaaladan. Waxaana la yiraahdaa meeshaan waa Small Heat. Meesha wadada aan taaganahay waa Coventry Road. Waxay isku xirtaa magaalada Coventry ee caanka ah ee taariikhiga ah iyo magaaladan. Sidaas awoodeed dadweynaha aad ayay u yar yihiin ee halkan iskugu yimaaday sababaha la xiriira cudurka COVID-19 oo dadka intooda badan aysan imaan karin bannaanka. Dowladdana ay soo jeedisay in ay sameyso dadka in guryahooda isu karantiilaan si uusan cudurkan u faafin. Dadka iyagoo